محكمة قبل كبنادر أو قعنت كوهي سكيس كسيد علي محلين داود أو قعن كوهي قليه ديلي حاس كيسا أيا وحا أي كوحو كنتي محكمة دو ديل توغ شاء أو دوان سر رسمية لوغو فلين دونو سيد علي محلين داود إسلامر كان تير كلقين يو وحانا الرنتاس غور لغويد أي كسو بحضي محكمة قبل كبنادر يدو لو يري dankaas iyo hoggaanka dambi baarista ee dawladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku haya Sayid Cali Macalin Daud warqada ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa looga dalbaday hoggaanka blaanta baarista ee gobolka Banaadir in uu ninkan Sayid Cali ah horkeeno maxkamadda kuna soo gureejiyo taas oo ay si rasmi ah dhinacyadan u qaateen go'aanadooda iyo sidoo kale talaabooyinkooda kala duwan waxaana tani ay muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaan talaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan xafiiska guud ee xirlaalinta qaranka ayaa uu ka dalbaday maamul maxkamadda gobolka Banaadir gudoomiyaheedu in ay sidoo kale soo keenaan cid walba oo kiiskan ku lug lahayd si la iskula arko dilka toogashada ah ee lagu fulinayo Sayid Cali Macalin Daud oo ahaa ninka loo haysto in uu ka dambeeyay dilka iyo gubida xaaskiisa ninkan ayaana laga soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug halkaas oo si weyn ay dhinacyadu uga baaraan degayeen isla markaana ay uga fakirayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan arintan ayaana waxay u muuqataa in si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan talaabo walba iyo sidoo kale qorsho kasta oo muujinaya inay ka fakirayaan meelmarinta hawlaha iyo talaabooyinka kala duwan ee horyaala marka la fiiriyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa qalinka ku duugi doona ilaa iyo caawa gelinka dambe ilaa biri toogashada ninkan iyo in la dhaafiyo guud ahaanba bulshada taasoo muujinaysa in si rasmi ah ay ugu jiraan dhinacyadu xilligii la soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan arintan ayaana muujinaysa in si walba dhinacyadu ay uga qayb qaadanayaan go'aanadooda qorshayaashooda iyo hawlaha kala duwan ee hortabinta u leh dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaana wacad ku martay in ninkan tiirka la geyn doono isla markaana si rasmi ah nolosha loo dhaafin doono ilaa iyo hadda lama duugin lamana aasin gabadhii lagu magacaabi jiray Luul Cabdi Casiis oo xaaskiisa ahayd oo gubatay isla markaana u muuqatay in si rasmi ah ay dhinacyadu u qaateen dhammaanba go'aanada tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee xaaladda taagan saameynta kule arintan ayaana u muuqatay inay tahay midda ugu muhiimsan iyo sidoo kale xaalad adag oo lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay qalinka ku duugaan marka la fiiriyo caqabadaha gaarka ah iyo culaysyada kala duwan ee horyaala ayaana muujinaya in ay qaadanayaan isla markaana ay meel marsanayaan tallaabooyinkooda waxaase markala soo yeeray cabasho qayladhaan oohin calaacal hanjabaad baroor cagajugleyn iyo buuq ay wadaan beelaha xabargidir iyaga oo si cad u diidan xukunka maxkamadda iyo go'aanka adag ee la soo saaray maleeshiyaadkan waxay sheegayaan in marnaba aysan diyaar u ahayn inay qaataan go'aanada iyo amarada ay maxkamaddu soo jeedisay odayaal dhaqan iyo saraakiil u hadlay beesha xabar gidir ayaa sheegay in hubkoodu uu u diyaarsan yahay isla markaana ay si toos ah u beegsan doonaan cid walba oo isku dayda in saameyn ay ku yeelato xaaladda taagan iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee ay si dhow uga fakiri lahaayeen dhammaan iska caabin ay kala hortagaan maxkamadda gobolka Banaadir.
محكمة قبل كبنادر أيها وحا أي مركن أسعطا إن أي حكو نكال دوان أو أدك كسو سارتو أريمها قويساسك أي كسو بطي قدها قبل كبنادر أريمها لسو سارينا وحا أغوه ريا إن تير كالجيو حبسيغانا لغا سو سارو أو نرشا لدافيو سيد علي معلن داود أو أها ننكي قبي أو نرشا لدافيي سلع عنا أدلي حاسكي سي هاوين ايدا لغو مغا عابي جري لول عبد عسيس او وليد تلاغت كوچرتا اسلامر كان سويسا ان اي عدالة دهشو تاس او موچينيسا ان سر رسميه اي لنعيادو او قادان ايان لماان باه تلابو ينكو دا غو آن ندا اي سيدو کلي قرشياشا غار كا اه اي سامين تا كولي حالة دا تاغن مركلا فيريو تلابو ينكا اي قادا ايان لنا حيادان ايانا اح ان هبر قدر مركان اي دقال اسو جيساتي اباه داليلول عبد عزيز سوحا او شاقي ان اي سن مرنبا اقبالي دونين ان اي اميال مريان اما بنان كسو ديگان طلابوين كا يسيدو كلاقو آن ندا كلادوين اي اي قادان ايان يدو مربا مركادن بيسا اي سيحو چين ايان لقمدو دا يسيدو كلا طلابوين كو دا ارنتان اي مو چين ايسو inay ku jiraan waqti ku haboon iyo xilli macquul ah marka laga hadlayo hawlaha iyo talaabooyinka horyaala sidoo kale waxay dhinacyadan ka fakarayaan in ay xoojiyaan isla markaana ay meel mariyaan dhammaan baah qorshayaasha go'aanada iyo sidoo kale talaabooyinka u baahan in mar walba ay si dhow uga fakaraan iyadoo xaaladoodu ay muujinayso inay ku jiraan وقتي كما دنبيس اه يحل مهم اه او اي ميل مرين ايان قرشوه دا دقالك هبر قدر ايه مركان وحي ايدك لدوان اوچي دينيسا مدحويناها جمهورية دا الصوماليا حسن الشيخ محمود وحينا اوشيق ايان اماكو ايدين ايان انو عدالة دي كبحي ايه اوشيق ايان اني اسكو ديارين ايان دقال ايه اسكعابين اي كالهور تغان لين عيدك لدوان اي محكمة دا قبل كبنادر awood ciidan ayay sheegeen in ay diyaarsanayaan waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen in ay isku diyaarinayaan meel marinta iyo sidoo kale kamera dhalinta dhamaanba talaabooyinka horyaala arinta ayaana muujinaysa inay ka fakarayaan isla markaana ay qaadanayaan wax walba oo xaaladda saameyn ku leh iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waa go'aanadii iyo sidoo kale waxyaabihii ugu mudnaa ee la qaadan lahaa gobolka banaadir maxkamadiisa waxa ay dil toogasho ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daud waxana dhawaan la geynayaa tiirka iyadoo si toos ah loo wada aasi doono isaga iyo Lool Cabdi Axiis oo qaarijay warqaba TV ayaan idin soo gudbin doona wararka